الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن صومالي ولا رضا يا أب مسلم يا أنا ابن شعل وأمال كيسا يا ولا رضا ولا شاب وسلام يا سلام كبعدي نروح ربع صد دق دق وأختي جو أدي جوير يسألي إنه أدو فربطي إلى المكان سويت شو أبغى قبل كم إذا قبل صومالي ده كنا قيب فيسبوك أنا صاحب هاي وده ما يوم كنا عم أفريقيا اللي بعطيني كان يستوي كذا اللي بعطيني وجه ويسون نقطة ويسون نقطة ويسون نقطة كله وجه جينا ندم بينه إنه حبلها يا مركي حبلو مركي تينيج قال يعني اما اي بلوغ اي بلوغ يعني اما اندر اي يعني مركي يعني تو انت مركي نقطة لا انت ولا حيسا حبلو فينا بس كي يشان وش فينا باك سويا لكن نكو فريه هنا دير منو فرح كل دير منو تعطها بشرة مركي فينا كان نشيل كم دوبان اي اما وش وقف قصب حي سبيشال لما ضار دبان قصب حي وحويا يعني دوت كواحد شيء دوت واحد جرا اويل سكين هاي ستا او وش جودي هاي اويل او تفايس سليت او تفايس سبيشال هبين وهبين هم كتسيح تصاب حي وحاسو فين تصاب حي marka oil skin ka uu iska ilaaliyo qofka oil een wajiga si oil waxyaabaha aad u dufanka badan ama kareemada dufanka badan iska ilaaliyo kow inaad wajigaaga si fiican u maydho ama waxaan ka hadlay oil skin today because finanka waxa ka inta badan ka cawda dadka oil skin ka inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aad iyo aad u saliida badan inay wajigaaga si fiican makeup ka looga maydho marka la seexanayo mar walba wajigaaga si fiican u maydho farahaagana ka ilaali sid meel walba oo fin ku yaalo farkaad saartid finba u dhalinay waayo faraheena waxa ku jira intaas oo kun oo milyan of bacteria ku jirta laakiin kuma arkayno ma arkayno ma ogin waxa lagu arkaa on microscope laakiin bacteria waxa ka dhalata qacma qacbahaana ku iskaray meesha taabtid oo finka samaha qacanta ku taabo finku kugu sii badanay farahaagaana keenay dhibaatada waxaan doonayaa marka quick inaan u sheego salaam maayo wajiga wajigaaga marka waxa ku maalaysa insha Allah ta'ala scrub waxyaabaha scrub ka caadiga in scrub maha kanaan hayaan ma anyone but use garan kartaa scrub oo wax oo kulahayn alcohol lahayn badu chu kuma dhisa chantle si fiican badu marsa labadan dad ma kelaanaysa marka basically waxa isticmaalaysa ka marka waxyaaba aad u fiican ee toner toner bas aan soo bii kuna rubiga asal lagu isticmaalaa asaas lagu shubaysa marka wajigaaga meel kasta wad si fiican badu clean garanaysa wajigaaga ani shab ya la wax ma laazim anuu kimi wax aan qolana isticmaalna isticmaashan anywhere bas aan ka fan marka wax soo haray kale cleanser milk waxyaabaha caanaha ka sameysan oo dhan mar walba insha Allah ta'ala kana wajiga lagu nadiifiyo marka inta dhameyno insha Allah ta'ala waxa jira isaguna cream ba jira aad iyo aad cleanser aad u fiican oo indhaha xitaa la mariyo madaw hoosta iyo wajigaana lagu mariyo waa caanaysna wax walba oo cadaana ba fiican la isticmaalo clear waa ka waa caanaha barkaysan waa isna caanaha weeyaan oo waa dukaanada qaaliga iska yala hadda waa wax iska fiican oo natural oo chemical ku jirin hablaha finan kale ee finanka haysta markasta waxay yiraahdaan finan baan ugu yaala finan baan ugu yaala marka finanka waxaa biisa cream yar bachelor and the blemish bachelor oo la marinayo isna oo finka waa gel waa very gel waa laakiin waa very hot gel waxaa marka gelkaas waxa weeyaan wuxuu leeyahay isagu alcohol buu leeyahay laakiin waxa lagu talagalay meesha yar finku inaa siyaasi dhibic dheer finka finki buu shuuqinayaa finki buu dilayaa markaas insha Allah ta'ala markaas aad si finankaaga horta aad u nadiifinaysa adoo waxba marsan oo kale chemical laakiin dadba waxay jira isticmaala creamada chemical ka ee ilaahay nagu saliday laba cishir ka dhigay waaw saddex cishir ma kadabana kumadaweynaya kuwa horta iska daaya oo isticmaal magacooda magacna shaylifa wada garanaysan dhammaantiinba hadda waxa isticmaalaysa day cream and night cream any day cream ana ya night cream oo vitamin E laga sameeyey any day cream ya night cream vitamin laga sameeyey vitamin E oo any company oo wajiga ku safaynaysa inta marka isticmaashid insha Allah wajiga kulaab buu noqonayaa fanaankina way ka tagayaan hadhoon waxyaabaha naturalka iska sameystay guriga cuntada taala khudradda hore u taala waan idin sheegay liin dhanaanta iyo malabka waa aad buu fiican yahay sonkortu waan idin sheegay maxay tahay kale waxyaabaha fruitka liin taxta diirkeeda laga qaado burtuqaasha diirkeeda kaas u qastid isgudu butin u face cucumberha maxaa la yiraahdaa kale strawberryga waxyaabahaas kale waa natural qurxinaya oo ku nadiifinayaan marka insha Allah taala anoo idin jecel oo aad in jecelta waxyaabaha la cabbo waxa jira yogurtka caanaha yogurtka oo qabow xitaa wajiga subaxdi waad saari kartaa marka insha Allah taala ilaahay waxaan ka barayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladay ee dhibaato ku haysta wajiga waliba gabdhaha imka guursanaya ee raba inay aqal galaan oo raba wajigooda inay clean garayaan marka hore waxyaabaha chemical ka faraha ka qaada chemical oo dhan iyo xashiish ku gura waxyaabaha walbo chemical waa waxay leeyihiin muddo yar oo gaaban ay ku qurxinayaan wixii ka dambeeya ay qariya ka dhacayso marka iskhariska iska ilaaliya si ay ku dhicin iska ilaaliya qofna ha aamino wax walba dukaanada Europe iska yaalaan ama waxyaabaha natural ka always you have to use the natural product waxa la isticmaalaa anigu waa idin jecel oo xiiso weyn idin qaba oo insha Allah ta'ala waan ku raadisan lahaa waan soo socdaa barnaamijkayga soo noqon doona isagoo xoog leh insha Allah ta'ala
aniga waxaan uga yara fariistay bariyahan ana dadan ii gaaray jirtay aan ku jiray oo hawla laakiin insha Allah hadba way soo dhamaanaysaa gabagabey ku jirtaa ka bacdi baan barnaamijkiini oo xoogaystay oo doorkii haweenka iyo waxtarkii dumarkan jecelaa oo dhan wada sugayay sheeshada fadhii jiray iyo raggii walaalada ahaa iyo kuna xitaa khibradu lahaa ee daawan jiray inta maadiin soo socda anigu amaalkaysa inta badana facebookan ku saaxiibno aad iyo aad baan ku mahadcelinaysaa ay la socotaan maro meeshaan joogo ilaahay idin xafido meel kastaa joogtaan adduunkana soomaaliya waxaan ka codsanayaa ilaahay soomaali inuu ilaahay ka wada dhigo mid iyo qacan ilaahay na caafimaadkeena siiyo iyo wax walba jeceshiin adduunka anigana ilaahay iska nabad qab insha allahu tacaala in mar dambe barnaamijyada doorka haweenkii waxtarka dumarka aan kusoo noqono iyo true story-yadii kale story fara badan baan idin hayaa barnaamijyo dhibaato badan baan idin hayaa rag badan oo dumar xumeeya idin hayaa dumar badan oo rag xumeeya idin hayaa iyo qaar kaloo badan insha allah intaba barnaamijkeena waa xambaarsan iyo soo noqoshadiisa oo maalin walba axada daawan doontaan shaashada ka daawan doontaana hala yaabe oo soo socdaa shaashada insha allah waxaa kulli taakhira fiiha khayra wixii walba raagaba khayr baa ka dambeeya anigoo idin jecel amaalkaysaan waxaan idinkala tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.